taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya General Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa maanta ka soo deeyay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxaana taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya safarkiisa ku heerinayay saraakiilka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo Cabdullaahi Yuusuf ku soo dhaweeyay gudoomiyasha Galmudug iyo Puntland ururada dhalinyarada iyo masuuliyiin kale waxaana soo dhaweyntiisa ka hadlay labada gudoomiye ee Galmudug iyo Puntland waxaan garoonka aeroportka Cabdullaahi Yuusuf aeroport waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorod Cabdiweli Gorod waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadka oo dhan waa salaamaya dhammaan dadka soo dhaweynaya oo kala gedisan oo ciidamada leh oo odayaasha leh oo haweenka leh taliyaha oo hadda ka hor yimid magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug yimid nabadna ka aasaasay taliya nabaddii waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa meel aad ku farxi doontid bay maraysaa meeshaa la rabtid bay maraysaa meeshaa la rabtay bay maraysaa ku soo dhawow gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin sidaad la socotaan waxay noo tahay maanta maalin aad iyo aad u weyn garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport aniga oo gubernatooraha iyo wafdigaan ballaaran oo ka kala socda labada maamul Galmudug iyo Puntland inaan ku soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminayo ka mid yihiin saraakiisha xildhibaanada waxgaradka iyo dhammaan agaasimayaasha waxaan leenahay sida uu gudoomiyaha u sheegay soo dhawaada waa aragtidiin abshir bay noo tahay xaaladda ka jirta deegaanka aawadeed shaqadii aad noo horseedeen baan dhinaca ka wadnay arrintaasina waxay noqotay arrin ummadda oo dhan u naaloonaysa deegaankan dhibaatadii ka taagneed in maanta xoogga dalka Soomaaliya ma arkaysaa aan howlahay ka qabteen aan halkan kaga maadinay ilaahay hortiisa una sheegnay adduunka oo dhanba shaqadiina insha allah wixii ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa waxaan leenahay taliya ku soo dhowo adiga wafdigaaga waxaan rajaynayaa waxyaalihii dhamman inaan ka wada hadli doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka safarkiisa ee u yimid magaalada Tangaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore ilaahay baan u mahadcelinahay ilaahay ayaa mahadle gudoomiyasha degmada Gaalkacyo dadweynaha tirada badan odayaasha raasha gabdhaha dhallinyarada iyo ciidamada dhammaan intan ugu soo dhaweysay garoonka oo maanta oo dhan u taagnayd qoraxdaa taagnayd oo hubay inay waqti dheer taagnaayeen waan u mahadcelinaynaa ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo annaga inayna soo dhaweeyaan ayay u taagnaayeen waxaanan raalligelin ka bixinaynaa inaan waqti hore saakil imaanday ahayd waxaa noo diiday muxuu ahaa farsamada diyaaradaha ayaa dib noo riday marka waa ka raalligelinaynaa taasi sidoo kale waxaan rabaa inaan salaano dhammaan dadka ku nool gobolka Mudug inaan salaano ayaan rabnaa waxaa farxad leh oo aan ilaahay uga mahadcelinaynaa waxa weeye nabaddii halkan aan ka wadnay ilaa hadda la sheegay warbixinta ugu horreysa inay meel fiican marayso waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo intaasi in ka fiican inaan gaari doono waana hubaa markaan tegaynay inaanan meel cudlaa uga tegin ee dad mas-uuliyiina oo muxuu ahaa iyaguba u diyaarsanaa arrintaas iyaga kana qayb qaatay inay sii hayn doonaan oo muxuu ahaa cid walba leh hadday ciidanka tahay iyo hadday odayaasha tahay iyo dhaqanka hadday ganacsa tahay hadday dhallinyarada tahay hadday ciidanka tahay yacni dad u diyaarsan inay hawshaas qabtaan oon hubno inaan uga tegi karno ayaan uga tagnay haddana waa la dhammaystiraynaa inta dhiban haddii ilaahay yidhaahdo waa markii labaad ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo gaaro magaalada Gaalkacyo tan iyo intii loo magacaabay xilka Sadiiq Mahdi Cismaan Somali News TV Gaalkacyo